بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميل والبود الدنيا ذاك جوكتان كو سودو واد ورباهين تيني كو بحو دي ساوتن ميديا كوبرايشن ومرو البعد كهشان ورارك حقيقوين كأه سياسة ده اسديدن يكو اسعقل اسر سبين يجيس كافريكا آيات كاسي قرآن كريم كأه إلهي حينو أقبلو هالا كان وحان ربنا إنان إذي كلاو داقنو عاري قابو dibaatada ka jirta yaa ku gardaran sirta meesha ay ka qurunsan tahay yaani cudurka hadaan dawadiisi la helin yaani cudurka hadaan la helin ishiisi dawada ma fududa marka maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin arintan ceeri gaabo ma sahlan hada ogow taasana kaliftay inaan ku soo qorno 10 ka ceeri gaabo عشرك أذك عرقابة إنهم كسو قرنه عرقابة ضدكوا يقانان وحرونتا قبل كسناكوي شالان شبا كجيرا داروت يساق بادقن أما داروت يدير بادقن مركا وحاربنا مركا ما داما داد لغو دل دلي ليك بني آدن وكو داطي حدنا اللو بدين آيو إن دي باعتفر بدن أي كردعضو وحاربنا مركا إن آن لنا عيب بدن آن كاستاقنو وحنا اينا كدرين وحنا اينا كجرين حقيقة أنا الذي سوقت بينه. عري قابو. very complicated. very very complicated. يعني مركا أنكون شرحها عري قابو. شعب كمو ده فهم كران. كو إسدلا حتى شعب كودو. حقيقة نبتاه ما أوجع. هديهين إساقة. هديهين داراتك. شعب هان ما أوجع حقيقة. انت بدن واي مو قال كان ضد او وخي دحايا داوناي وا لا يابا اني كو جيران اما سياسي ها فيرسكي الله بالله دقيقه بان كو جيران ما دقيقه كو جيران شيغده اسلام الله مدوبا فيرسك يا رب الله عشر كوركو ادك بس انت سو كجوج يا مرك الا انا هي انا وحي كلا غوينا يا لوغي هي وقت مشروع يو دن جامعه دا ويسو افجريسا مشروع سنوي صعب الاسلام الله والله يا ايدين دوبايا داوده داوده دتكو مقيي سو ما ركتي دربا فعني فايروس قال صوب بالله هذا يسو نقدي دتكي كنتن اي شان قفا داونايسا كبدن انا افيرسنايسا انا قياساي ولي كنتن اي شان ايا ايتاغني لكن ماو وحالا يابلي أرمان مركا تاوانا مشروعي مشروعي الدقال كوننا سو أفجربنا موقتاي مركا مشروعي الدقال كسيو سنو سو أفجربنا داي دادكي وي عراري ولا سوماليي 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 دالكين والقبغي داي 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 مشروعي الدقال كوننا سو أفجربنا موقتاي عيري قابا مردان تاباناي waka fayriska dadka hadda way baxeen hadana way soo noqdeen dhag dhag gantaalada dhag dhag gantaale ee qarsoonba gantaali hisa caali gaado nafsiga gadooma ka gabade iso gaade ala ku gargaare anna igara waka dadkii way carareen hadawdiyan idin soo dhigi doona muqaalkan hadawgaada haay marka Soomaaliya hada todoba daqiiqo ku jira Soomaan maxa quraanka ee aan ku furnay todobaadaas daqiiqo gudooda xeeri gaab hadaan taabanay anaga waxba sheegin way soo noqday dadkii hadara ajeeb wallahi waa hadhaadhaadhaba Soomaalida maxaa dab lagu shubay maxaa dab lagu shubay way 180 ma ay daawanaysa ماشان فيري كنتن إيشان أكو قرن
دام بين شيء جاي داي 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 كنتريشن هلو دي مقال كاركة دونتا 55 individually ساي فيرسان إسا مركا ولا ليال معني حقيقة دا سيدا سيلو دي دياي عشر كعيري قابان إذي سين دونا وبالكو بكلين إيا مركا يدين كان الدلقات أنك أنا دلدلن أدا إنتي وهايا واي سوماليا عيري قابو أرنتي دو مسالنا waxaan rabaa cashar kan inuu san ku dhaafin degdeg inuu san ku dhaafin cudurkan meesha uu ka socdo inaan ogaano qalin iyo buugna aad diyaarsatid waxaan ku sheegayo macnahe inaad qoratid oo kugu la dardaarmaya yaani inaad qalin iyo buug soo qaad qasab ma laakin miskaxda inaad ku qoratid waa muhiim way ma ku dhaayay ciir gaabiyaad degan waxaasi waa waxa ogtihiin magaalada ceerigaabo laakiin yaa gacanta ku haya taasi muhiim waaye dadka wali way qasan tahay macalamaha ka taagan mahal calan baa ka taagan taasi in la ogaado waay horta magaalada ceerigaabo laba calan kama taagna hadda waxa ka taagan hal calan oo Somaliland la yiraahdo ayaa ka taagan waxaana ka taliya maamulka Somaliland iyaga cashuurta ka qaada iyaga maamula saacadan aan idin la hadlaayo ceeri gaabo bandow ayaa saaran waxa bandowga lagu soo rogay 4ta galabnimo markay tahay subaxiina 7da laga qaadaa Soomaaliland ba bandow ku soo rogtay dhaqdhaqaaq ma jiro ni walu gurigiisu galaya amma labay u qaybsan tahay ha qaybna waxa degan daaroodka ayaa degan qaybna waxa degan isaaqa ayaa degan si kala hadaan u dhigo qayb waxa degan harti qaybna waxa degan saaqa degan intaas waa adiga haysa yaa ku gardaran horaan ka aadayna marka arinta ma warwareejineyno dagaalkan yaa ku gardaran gardarada labaan u qaadayna waxaan u kala qaadayna gardarada hoose iyo gardarada kore ayaan u kala qaadayna gardarada hoose waxaa ku gardaran isaaq gardarada korona waxaa ku gardaran dhulbahante waxaan u malaynayaa qaar fara badan inay seef labood noqon doonaan oo ka midka ah shacabka dhulbahantaasiiba waxaan rabaa inaad markaysay aad wax hubsatid warka aad dhageysatid hubsiinana hal baa la siistaa way hadhowdii marka labadan gardaro waa sharixi doonaa midda hoosana waa sharixi doonaa midda korana waa sharixi doonaa dagaalku waa dagaal shacabka inta badan aanay ogeyn waan u jeedaa fayraska sida taaktaakada la igu soo furayo because qodobkan waa qodob aad u culus dagaalka suu ku bilowdana waa sheegayna abaabulka meeshuu ka yimaadana waa sheegayna dad u dhashay Mailand ma xasuusataa hadda ka hor in magaalada Laascaanood laga soo tarxiilay waanu sharaxnay macnii siyaasad bay ahayd madaxtooyooyin kala duwan baa laga soo abaabulay Soomaayna dhin sidii bayna noqotay Soomaan kana waa la mid shacabka inta badan ma oga inta badan koran ka soo bilaabayna boqolkiiba 90 dhulbahanta ku gardaran dagaalkan 90% dhulbahanta shalay hadduu laga khaldanaa goojacde hadda isaga khaldan ilaan ilaahay xaquu nala dilayaa moogta laba mitir baan galaynaa laakiin haddii wax jirmoog warkan uu maqlo waxaa laga yaabaa inuu iskala boodo inuu yiraahdo calm down magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya villa Soomaaliya magaalada Hargeysa xarunta Soomaaliland magaalada Djibouti caasimada Djibouti xarunteeda
دقال كان سدح داس ميلود بو كسعدا قضب كان هشيس بيكو يهين ويسكو أوجيهين لولبهانتي وحو أوتغي مدحوينها الصوماليا حسن شيخ محمود بو أوتغي وحو كويري أقونسي ما ربنا أقونسي مياد دوني سانها دستور كفدرال كصوماليات وحو قبا لابد قبل إي وحي كبدن إن دولة قبلات إي ونقضه أما إي نقضان أردها لابد قبل كينا ليري للبهانتي هوم وق ديرا لود ديري ويصوب حين ماركي سيمعنيه يعني ويصوب حين مركان كلية سياسين تودا سوقا دي تاسي لابد قبل بيكو مقيين لابد قبل نوا سول إي سناك سول إيه سناغنا وحاد دقن قبيلات كلا دوان وهذا أنا أين سوى كوبي كرير لكن وحا أغوتون كوين وارلو البهانتة وورسنقلي إيه ساق ما شارتين أصور راعي قهيلي واي لو البهانتة سياسين تودا وحي صوت درسادين ودا ياشا إسكا صوهرو مريين صوماليا إيه عشر كدا الله سعطان لو البهانتة محال لو ديري labada gobol ba lo diray labada gobol lo diray waxa geey wa sool iyo sanaag oo gacanta ku hayaan inay keenan dulbaanta marka waxay soo direen aan ku dhaay siyaasiintooda odayaashay iska soo horu mariyeen garaadada waxay yiraadeen wareega magaalooyinka waxaad keentaan koow kanala dhashay ee sanaag ku badan daaroodka ninka la yiraado warsangeli odayaashu way wareegeen dul warsangeli bay wareegeen oo saase inay tagen iyo macni meelaha badan iyo laasqori meelaha way wareegeen hadaan been sheegayo kolay igu beeniya garaadada markayse dul bahante ma wareegayeen dulka warsangeli oo ma lagu soo dhaweynayay bariyahan la soo dhaafay mise waa ka been sheegaya kulamadaasi maxaa natiijo ka soo baxay odayaashan waxay la kulmayeen qabiilaadka meesha degan warsangeliga waxay dhahayeen walaalayaalow waxaan doonaynaa inaan maamul goboleed dhisano oo dawladda federaalka laysankeeda macni ay haysato xasan sheekh maxamuudna waa ka soo dhameysanay shuruudaan oo hor dhigay waxaan rabnaa inaan ugu soo biirtaan aan isku dhinac noqono codsigaasi waa laga soo diiday garaadada dhulbahante maya ayaa la yidhi warsangeli way soo diideen idaacadaha ma sheegin waxaan anaa kuu sheegahay annagu ma ogolin bay dhaheen idinkuma biirayno finito la musica garaadada way soo noqdeen iyadoo lasoo kala booday laakiin qof walba afkiisu qabsaday waxaan u noqonaynaa xamar marka dhulbahante marka loo soo diraayo laba gobol inay keenaan ay soo dhaqaajiyeen xasan warsangeli oo dhabar ka taabtay adana wuxuu yiri adinkuna laba gobol keensada maamul goboleed baan idinkaga dhigayaa warsangeli isaguna labada gobol oo loo diray waa kuwii waa sool iyo sanaag inuu keeno dhulbahanta muxuu ku maqan yahay laba gobol inuu keeno sol iyo sanaag warsangelina muxuu ku maqan yahay laba gobol inuu keeno sol iyo sanaag the same two states why labadaba ay ku maqan yihiin waana laba qof oo arti ah kow dhulbahante laascaanood baa saldhigu hadda oo qaatumo weeye maamulkiisi maamulka qaatumo macnihii saddex gobol aa ku qoran ssc soomaan laakiin warsangeligana qaatumada xataa ma aqoonsana isagana maamul kale oo maaqir la yidhaahdo wataa qayb ka mid ah intiisa kalena laba maamul buu ku kala